magacay waa mahad maxamed cismaan mahad ugu laalaad badan ma santay waan ku soo dhaweynayaa waxaan ku diinay su'aal ku aragtay sidoo aragtay muranka cusub ee waqtiga ka soo kordhay ee doorashooyinka Soomaaliland tii muranka waxaan u arkaa Soomaaliland muran ka bixmayso dalkana dal iswadaya uma eeka waa saddex sano been lagu maweelinayay Soomaalida baan lagu celinay taasan ku jecelay taray dadka waxaan leenay wax doorashay la galiyay ma jirto ninkan muusalaada doorasho ma qabanayo inagu dara Soomaaliyadaba Soomaaliyadaba noogeeya kulan uu siirba laga dhigay waareer Soomaaliyo marka laayki keen wasiir gadiga soo dhawla waan dhawe magaca maxamed axmed aadan maxamed waa la beejkay ku soo dhawanyay burdhaaf tii waanad maasantay aad baan ugu dhawe burdhaaf waxaan ku weydiinayaa su'aal ku aragtay waxa muranka cusub waqtiga ku soo kordhay ee doorashooyinka Soomaaliland tii muranka waxaan u arkaa waxaan shaqeynay waxa weeye doorashada deyn la qabto ayan baa loo diyaariyay war kale oo na maraya ma jirto doorashada ma diyaar haa ma garad waxaan leeyahay odayaashii habar jecel ka hadlay markii hore baasha halka geeyay deemaanta idinka idin taala waa ay ka hadlo weyna ka hadashaan oo way doorashada wixii ku yibsateen ee lagu yibiyay ee weyna socotaa magaca walaal doorkays tiisa walaalaha ku soo roonay beejkayga waxaan ku weydiinay su'aal ku aragtay sadu aragtaa muranka cusub waqtigan ku soo kordhay doorashooyinka Soomaaliland horta walaal muranka cusub ee doorashooyinka ku soo kordhay waa de murankaas ma wanaagsana koodi xeerka guurta lagu soo celiyeyna wixii ka khaldanaa ee isku hayaan labada goleed ee magaraas la isdhaafiyay wixii ka khaldanaa waxa la socda marka la soo celiyo soo dhawayn aanu waxyaabaha yar khaldana ku dhex jira ha laga saaro aad ma santay walaal magacaygu Saciid baa ilaahay Saciid walaal ku soo waxaan ku soo dhawayn beejkayga waxaan ku jeedinayaa su'aal ku aragtay sadu aragtay muranka cusub waqtigan ku soo kordhay doorashooyinka Soomaaliland waxaan u arkaa walaal mid ka baxsan shuruucda iyo qawaaniinta Soomaaliland mid ka baxsan baan u arkaa een xeerkan hadda Saleeban iyo Muuse waxa slogan wax lagu tala galay weeye deewa markii uu hortaan waxa oran la waa chance aad u wanaagsan buu Muuse nasiiyay sababta ay tahay anagu in badan ba 23 sanaba waxaan u baraynay inaan kursiga dagaal ku fuulno aanu dhig u daadino ciirana haduu doonayo inuu kursiga fuulo waa anaga dhig u daadino buu ku fuulayaa waanu daadinaynaa dagaal baan ku xignaa waan dhawey walaalaha magaca walaalaha kariyaqaan inay sawan leeyda kariyaqaan soo dhaweyni walaalaha waxaan ku diinay su'aal ku aragtay soo wartaa muranka cusub waqtigan ku soo kordhay ee doorashada Soomaaliland walaalaha anigu seeno arko waxaan arkaa xeerkii maalintii dhaweyd golaha wakiilada ay u gudbiyeen madaxweynaha inuu qalad ahaa guurtidu waxay ku tiri xeerka wax ka bedel baan ku soo sameeynay marka hawshiina soo dhameystaan annaga nagu soo celiya inta la degdegeen bay madaxweynuhu gudbiyeen gudoomiyaha guurtidana wuxuu codsaday in xeerkii dub loogu soo celiyay isaga marka aanu sharci baan arkaa taasi sharci darro ma arkaa waa dhaway walaal magaca suldaan baa leeyahay suldaan walaal burdhaaf tii fan ku soo dhaweynaya waxaan ku diinay su'aal ku aragnaa sadu aragtay muranka cusub waqtigan ku soo kordhay doorashooyinka Soomaaliland بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته تي في كان قلبتا رايقه ددوينا نغا قاديا يا الله ودبا سي غار بانو سلاميا سلامك بعدي ان انغو اقونيان انت دليرد اي مكو سو كعدي ايشكا دخي سومااليلان كا سيبا غوبل كتوك دهر وحانو لينهي مدحوينا سومااليلان ان مسبيح عبدي ان بدن باي شعب كاني اي كنا ولين ان بدن باي كو سمرين مجاهد با شيغان جيرتي todoba sanad qaran ko gaaminaysay waxyaabo badan baa la isla soo maray dhaqan baa ku yimi ganacsata ku timi culimaadiin baa ku yimi beeshi caalamka ku timi labadii golaha ku yimi laga ugu dambeyntii beesha bariga burco aanu aad ugu mahadcelinaynaa halku la timi Soomaaliland dhan baa halkii uu aragtay wanaag waa la soo wada dhaweeyay labada golay ka soo gudubtay hortaada markay maraysay adigii Saleeban Maxamuud Aadan bay kugu soo ururtay markaa waxaanu leenay madaxweyne qaranka adigii Saleeban iyo qaranka weyn waxaanu ku leenay maanta Crest Bowl sibaad ka cisay seer galbool si dalka ha gelinin waanu ku duceynaynaa inta aan dadka inta hadana wada kicin ee aanay madaxtooyada dhamaan iyagoo baahi iyo dulqaad iyo samirka ka dhamaaday aanay ku soo gelin maanta madaxweyne chance qaranaysataay ka faa'iideysa chance ka waa maantii nin kuna hagtu waxaan ku leenay madaxweyne doorashada xeerkeeda xilligeeda baa taagan 24 November 2024 waxaa lagaaga fadhiyaa ama meereysa ama ha meereysanin shacabka Togdheer iyo dhamaan Soomaaliland waxaan ku leenay doorashadii qaranka qabaan ku leenay haddii qabaan weydo waxaad ka hesho waxba anaga si madax magaca walaal Axmed Mushe had musaad ma santay walaal beejkii burdhaafti fan ku soo dhaweynaya waxa weydiinay su'aal ku aragtay waxaan muranka cusub waqtigan ku soo kordhay doorashooyinka Soomaaliland muranka waxa loo aragnaa Muuse talo xume ayaan ku leenahay Allahumma salli ala Muhammad muranka iyo musuumaasha qamar walba wada sharci waadu ku qaban lahaa hadduu sharci wadaaga kala qabanayo
وشرعي قلوسي مجاهدو كقبل لها مغالد الله سعرد واتها لكات تابن لحدة سنة ودن كان هايستي وردن قلقان عسا كموبعين سعر برا كموبعين دقال كموبعين تلوحما آذو قادو هرسادة كموبعين هشي سيري وسيلاني سعيعي وايبا دين تلقوير اسكا عررتي آتري بدبان إيبي إتوبيون إلى هيبا برسينينو والله مسلى على محمد توبي له هيبر آل السنين آيات القطبان السنية إن ودن كانت ولا قررت على البني مصبيحو وعلى كلاني وحواها مر من كرسي قال نقول نهري ونفول نايا ودن كرسي تورا شوق بني يو قال نقول مصر ماسا قال كرمين إن كما حوق ويني ذا ندكو إن دستور يدقن يو سوچنا باك الحرى يو كلا دنبينا دي كلا دنبين تلوه يو قال كتشوق بالله ويمان يوان كلاني مقعا علي حسن علي حسن ولا روح وديني سؤال فرنسا صادو عرفت مرنك عصو وقت كان جاي درشين سمالة مرنك هوا حنو عرق ما ميدان وقت كان ولا تشوجا مناسب هاي إن بدنا سوي شيء تمايي إن وطك حالة دك بكو شرامات مرنك عازنا لما فلي إن دور الشدة سيدي دي هري برج هري قطبة دي صوب هاي إن سيدي لو قاطبه وحرمات عقبه وياه إلا ما يرى السلام ما تطبع نقول نقرنا ما أمد لبلا لب في الأيام هاي مركا واحد لا يعين وضك السنة اللي قد أيو دور الشهد نسيدي هراء برجه هراء اللي جوه الشيء أهاتو تيتاسان ما تقول أنا قول لا دورشان وقت وقتي ها وقت جد على قبض طبعا لا سيدي هراء برجه هراء اللي جوه الشيء هنا أو دعه مركا سي ما هو نعكسنا تلكنا سنة كم واحد نشالين أو دتكو إذا همون قبائل دورشة سنة كم ودقة قو تلكو وحن كل فيلم عندنا واني وني ما كان اللي رضاه برلمان كا وحن ولا ناي تلكو لين على دورشة هو شهيستو مو قيلة يبغوا قتلك كدايا لما أنت واحد إنه وضع فعذا إن تلكنا دورشة هو شهيستو سخب قبس يبغوا محمل كرينا عداوة الشيء إنه وصعته سوماليا إنه بأيسا ما أنت عيدا بوق قدر تعبر وسو حريه ترى تلاه تري عيدا كسو حريه وحاس عيدا عيد الله ديارنا يا وحوي يا وين نجا إنه ينو وجوده هني ما كاسم وقبصنا وش حاجنا ولا جو ناقصين هاي مدى حوينا هذلك أنا وحنا لاي مدى حوينا هذلك أنا سقو نبض قبل وجودي بي قبل الله مكان وحنا كلنا مدى حنسي الشرف له هذلك دور شو قبو أتبان كسلام يا ناسن ترى